waxaan ku sii socdaa deegaan ka mid a gobolka Banaadir oo amni iyo isku duubni dadkiisu ay ku nool yihiin. Looma aqoonsana degmo, waxayse aaminsan yihiin dadka deegaanka iyo maamulkuba inay tahay degmo, maadaama ay la timid dhammaan shuruudihii looga baahnaa degmo, waxaana ay xuduud wadaag la tahay degmooyinka Kaaraan iyo Hurwa. Dabcan, in badan oo idinka idinka mid a durbaba waa ay garteen halka aan ka hadlaya inay tahay Gubadley. Aniga iyo koox ka socotay warbaahinta City ayaa u dhaqaaqnay wax ka ogaanshiyaha deegaankan, waxaana qaadanay gaari yar. Heesaha qaaciga qaadistoodana waxay inoo ahaayeen dhabamar. waxyaabaha mamnuuca ka ah deegaankan waxaa ka mid ah qabyaaladda, waxaana astaan u ah reer Gubadley inay yihiin kuwo isku duuban kana wada shaqeeya horumarka iyo hor u socodka Gubadley. Meesha haddaysan deegaan nabada iyan ahayn, dadkeeduna maaragtay ee wax qabsan ma. Kani waa Abuukar Cali Xasan, waana guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Gubadley. Waxa uu sharaxayaa sida deegaankan ay isugu diyaarisay inay degmo noqoto iyo isku duubnida ka dhexaysa dadka deggan. Waxaa hadda ka shaqaynaya waddooyinkii rajaaye ayaa lagu shubayaa, waa la dhisayaa, waa la biyeynaa, hay-ado iyo shirkadana kama timaad. Waxaa samaysta deegaanka dadka deggan oo jooga, shirkado kale kama timaad, gacantaasu kama timaad, hay-ado kale oo caalami oo duurka ka yimaad kama timaad. waxa waaye waxaa naga saacida gobolka Banaadir ogolaashadeeda iyo nidaamka shacbigu inay gacmahooda wax ku qabsadaan. Shacabkeeda alxamdulilah si wanaag badan oo qurux badan oo sharaf leh oo maaragtay aad iyo aad maaragtay u wanaag badan ayay degmada Gubadley ay hadda heerkaas ay maraysaa. Waxaad ka garan kartaa waddooyinkeeda, malicdeeda, waddooyin maaragtay amnigeeda, ilaahay baa hadaas kale. Degmadu waxay leedahay qorsheyn, qorsheynay leedahay maaliyaday leedahay qorsheyntu markay timaado nidaamka ay wax ku qorsheyn lahaday waa ka diyaar, amba kaabadaha hay-adaha dowladda ha noqoto, amba suuqyada caalamiga ah oo lagu faani karo deegaanku ku faani kara ha noqoto, amba istaraatiijiyooyinka waddooyinka ha noqoto, amba baaxadda deegaanka ha noqoto, meeshii meel alla amba dhaqaalu sidii uga soo bixi lahaayeen markii maaliyaddu ay maaragtay indhaindhayso nidaamka adduunka. Haddii aad meel ku nooshahay waxaa kaasoo baxaya iyo waxa kugu dhumaya waa la kala fiiriyaa. Uninku haddii maanta degmadayna wax aan ku faani karnaa, haddii maanta degmada iidoon hadda ahayn asa oo maaragtay curduna ayaan degmooyinka kana shaqo badannahay gobolka Banaadir, kana ilaahay amuurtii kana nabadgeli badannahay. Haddaan degmo isu bedelno waxaan qiyaasayaaba kala bar inaan qaadan doono gobolka Banaadir degmooyinkiisa, qaybta ay soo hoyaan intaasu inaan kaligeena naqan doono insha allahu tacaala. Waxaan ku faanayna waxaa ka mid a istaraatiijiyooyinka hay-adaha, waddooyinka dhismaha, kaabayaha dhaqaalaha, sidii maaragtay hadda dhinaca xeebaha kale amba maaragtay gudahoo kale amba maaragtay suuqyadoo kale amba maaragtay inta maaragtay maaragtay danguud ay dowla leedahayna waa leenahay. Deegaanka waxaa ka soconaya dhismayaal, dhaqdhaqaaq ganacsi iyo mid waxbarasho. Ammaankana waa mid aad loo adkeeyey, waxaana la ii sheegay intii aan joogay inay ka mid tahay halkan goobaha ugu amniga badan Muqdisho. Mar kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka ha inoo sharaxo sida uu yahay amniga deegaankan. Deegaanku deegaan ballaaran Gubadley waaye, xuduud Hirshabeelle la leh, degmooyinka gobolka Banaadir la leh, aafo badan leh, dhinaca kale badda ka jira oy baddu kala socoto. waxa waaye deegaanka amnigiisa ilaahay subxaanahu watacaala uga mahadnaqaynaa. inta ka dambaysana ciidamo maaragta booliis iyo isugu jira maaragta ciidamada deegaanka
oo iskaashanaya ayaa deegaanka amnigiisa ku dadaala Ilaahay ama hadaas iskale deegaanku si nabada oo maarekta sharaf badan oo shacabkeedu qalqal lahayn oo nidaamkeedu degan yahay suuqadeedu toos u kala shaqeystaan habeen iyo maalin la kala socdo way aadna u wanaag badan dibka hadda wadamada degmooyinka kale iyo ka jira insha Allah Ilaahay baa naga badbaadiyay kama jiro dadaal ayaan lagu gaaray insha Allah oo dadka mas'uuliyiinta u ah deegaanka sidii hadda gudoomiyo kale madax saro kale oo maaragtay arintaas urusay oo ku dadaashay amniga sida ay uga shaqeyn lahayd xooga saartay nafteeda iyo maalkeeda ku bixisay dadaalka saas u saartay ayaa maaragtay arintaas Ilaahay ku garab galay oo halkaas gaarsiisay in ka badan 30 sano ayay jirtay gubad lahayd waxana xilligan ay sugeysaa wareegta madaxweyne taas oo lagu aqoonsaday inay noqoto mid ka mid ah degmooyinkii gobolka Banaadir Cabdi Shukur Shaashaa warbaahinta City gubad lahayd